waana wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiraaweyn qodobada aad ku dhageysan doontaan waxa uu duroon mid ka mid ah beelaha degay gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah odayaashoodu maanta waxa uu socdaa gudaha magaalada Beledweyne shir looga hadlayaa isbeddelka amniga ee ku yimid magaalada caasimadda ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo markale u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha haatan dalada haya hoggaamiyihiisa qaatum oo taageeray ismada maamul goboleedka Puntland ee kala hor yimid dhamaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani akhbaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku dhageysan doontaan dowladda Mareykanka oo sanadka 2024 xal u raadinaysa qulqulka soo galootiga muhaajiriinta ee waddankaas soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la isku soo labasho wanaagsan intaasii waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiraaweyn waa maalinimo ahad ah taariikhda ay ku beegan tahay 31 bisha Diseembar ee sanadka maanta ugu dambeysa ee 2023 wadajir duurnimadan waxaa wararka duurnimo halkaan igala soo jeedi doona Mustafa Cali Cado iyo Qara Cabdullaahi Ismaan haddii aynu ku bilowno kulan gaar ah ayaa maanta waxa uu ka soconayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaasoo u dhaxeeyo amaba sidoo kale ay yeelanayaan mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kulankan ayayna sidoo kale waxay kaga arrinsanayaan caleema saarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubka dhaqanka Soomaaliyeed waxaana sidoo kale kulankani uu ka soconayaa magaalada Beledweyne waxaa hore loogu ballansanaa in ugaaska la duubo 1 January ee sanadka cusub ee 2024 balse odayaasha ayaana sidoo kale kulankoodan waxa ay diiradda ay ku saarayaan sidii markaasi dib loogu dhigi lahaa caleema saarka ugaaska waxaa lagu ballansan yahay in caleema saarka ugaaska laga dhigo 2 February ee sanadka cusub ee 2024 waxaana dib loo dhigay muddo bil kala siday markaasi ay sheegeen odayaasha dhaqanka guli shirku waa uu soconayaa waxyaabaha ka soo kornana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan shir looga hadlayay isbeddelka amni ee ku yimid magaalada caasimadda ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir Cadmijiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay qorshaha cusub ee lagu xoojinayo amniga caasimadda sanadka saacadaha ka harsan tahay curashadiisa 2024 waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan kulankan waxaa shir gudoomiyay wasiirka dowladda wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaga waxaana ka qayb galay taliyaha booliska taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir gudoomiyasha degmooyinka saraakiisha ciidanka nabad sugidda booliska iyo ciidamada booliis sida taro u tobran ee loo yaqaano police militaro saraakiisha ciidamada howlgalka amniga sugida kuwooda caasimadda ayaa looga dhageystay warbixin la xiriirta qorshaha cusub ee nabadgelyada Muqdisho aynu u diyaariyeen marka la gaaro sanadka cusub ee 2024 waxaana halkaas ka hadlay xogayaha guud ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in sanadka 2024 la gaaray caasimadda oo cagaaran amni iyo horumarna ku tilaabsatay runtii maanta shirkan saad arkayseen wuxuu ahaayey in la isbarbardhigo sanadkii tagay ee 2022 iyo sanadkan aan joogno farqigu u dhexeeyay iyo sidoo kale sidaan wax ugu bedeli lahayn sanadka soo socda aan u ogaalayna gaabiskii iyo meeshii aan taaganahay iyo waxa naga dhinaa inaan ogaano runtii waxa lagu soo bandhigay presentation ka hadlayo oo maqal iyo muuqaal ah iyo sidoo kale presentation kale oo asagana ka hadlayo guulihii la gaaray iyo ahdaaftii lagu gaaray iyo tiirarka sanadkan oo ah uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu dejiyey oo runtii
بقولكي وبقول لوجو ليستي هي إن الربا سنة كسوس عضاء عصب ما دام قبل كبنادر مملكيس يو أي جارين سنة عصب عود ما هذي أيوه أنا إنسي دخلت تلودي يعني جرو بسنة كسوس عض أيوه هاي هرت شركة نجيت كيس إنت سو هاي رنتي وحنا كم وغطي وأنا جانا نوصل بعدي إن الجاري قولوا وين وعاصمتي وعجارن وأمنية وهرمر صنع ونظيفة runtii daadadkii yaraay oo roobkii hadda xilli uu dambe isabeen markii laga soo tago iyagana hadda aan xal waal rabno inaan ka gaarno runtii wax weyn ayaan tiigsan doonaa sanadka cusubna maadaama dawladda Soomaali laga cafiyay deynti ayadana wax arnaa ina bariijyo waaweyn oo jaamka yareeyo oo toos airport ku dhacay meelaha muhiimka ina iyagana sameeyno sidoo kale wax guul weyn oo ah oo aan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo si gaar ah ciidamada amniga oo booliska uu ka yahay ay naba sugu dalba ka tahay iyo ciidanka sida gaarka u toobar ee booliska militar oo runtii si gaar ah nolo shaqay oo amnigana qayb weyn ka qaatay sidoo kale sareeye guuta Bashir Gobe waxa uu ka sheekeyay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay caasimada intii ugu darneed oo ay hadda joogeen ciyaal weerada iyo sidoo kale kooxaha falalka amni darada ka geysanaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho runtii isbeddelka ka dhacay amniga caasimada ما ها وح ما رقتي قرصون مواد كسو الصوماليين وحو أركو أم غدا عن واي أو مارتي عن ما أنت شك كتيرين ميل فوق بالجيمد دب بدن بالصومري رفاض بدن بالصومري إلى هيبة ما هذا إسكاله وحنا كو أمانا إذا ما دقارب كسيدة كل دوانا هوش أسقطي ما ده حد قارن كأسياس صدها إيو قصة مصري وها استراتيجيوين كا iyo muuha tilmaamaha muuqda oo loo marayo waxa yaani abaalkeeda iyo aad ugu leh muuha iyo mahadcelintooda shacabkii qaybta ka geystay oo gacanta ka geystay maanteeto waxaan Ilaahay ugu xamdino ayaan taaganahay waxa is u baahantay inaan u sii dhawaano inaynu si adkeysano in ay ciidamadeena amniga ka shaqeynaya iyo shacabkan iskaashadaan saasayno maarta inta inaga dhamaana ku gaari karnaa oran meeno wax kasta sida aan doonayno yihiin wax kasta sida aan doonayno ma ahan laakiin wax ku soconaa waan ku sii dhawaaneyna insha Allah ta'ala talabshir waxa taa sirgalka ku dirtay sareeya dalkan waxaan goob joog ee marxalada kala duwan soo maray dalkan marka loo eego 2023 oo hadda dhamaad ah shaqada laga qabtay amaanka iyo sidoo horeeto hadda isbarbardhig runtii wax laga hadli karo ma way hay'ad bumaasin yahay Cabdimaj Cabdiraxmaan aadan oo faafaynta warkaasi soo jeedinaya markana hadii aynu eegno Samu Ibrahim Ido oo ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaki isku dhiibay taliska guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay warbaahinta dowladda warka ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Samu uu muddo 5 sano ka tirsanaa Al-Shabaab waxaana uu baqaabilsanaa qaybta jabhadaha sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya isla soo dhiibitaanka Samu Ibrahim Ido ayaana sidoo kale ku soo beegmaya xilli guud ahaanba dalku ka socdo bilii la soo dhaafay dagaalka dhanaal Shabaab kaas oo dhaxeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo sidoo kale xubna ka tirsan Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale warbaahinta laale waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya cafis ay u fidin doonto xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku dhiibaya dowladda Soomaaliya hoggaanka ICC ayaa taageeray heshiisada Puntland ee ka hor yimid damaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee waqtigiisa uu dhamaaday Cabdi Najiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya taageeray go'aankii kasoo baxay ismada dhaqanka kaasi oo aanaysan qayb ka ahayn xildhibaanada ee maamulka Puntland oo dhawaan la doonayay in doorasho ay ka qabsanto maamulkaasi hoggaanka warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn sidoo kalena ay taageereen go'aankii ay qaateen ismadooda waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ismada dhaqanka golaha dhexe ee SSC qaatubo iyo dhammaan shacabkii maantii 23 December go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qayb gelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qayb gala oo ICC kuma tala runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhiya oo mideeyay mar kale shacabka ICC qaatumo waan uga mahadcelinayaa golaha sare dhaqanka iyo golaha dhexe ICC qaatumo iyo golaha fulintaba
runtii intii halganku dib uga curtay deegaanka saddex marxalado oo adag oo deegaanku maray intiba guulo waaweyn baa ka dhashay. Haddii ahaan lahayd 6 February oo lagu tilmaami karo inay qadiyadda SSC khaatimo dhalatay iyo 25 August oo la oran karo way gaashaan qaaday iyo 23 December oo ah inay qadiyadda SSC hanaqaaday oo dhidibadeeda ku istaagtay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Puntland oo intii halganku socdayna heli iyo hooba la garab taagnaa. Haddana go'aamadii ka soo baxay iyo mawaaqiftii SSC khaatimo dhinacyo qeybaha kala duwan sida dhaqanka iyo maamulkaba lahaa taageeray soo dhaweeyey. Waxaa la soconaa inay simada Puntland ay door shariifa horena uga qaateen, haddana mowqif shariifa qaateen, aqbaleen soo jeedinaha iyo go'aanada shacabka SSC. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kale Puntland ee bulshada raydka, hadday tahay Buusa iyo BDRC iyo indheergaradka iyo culimadaba, iyana mowqifkooda waa caddeeyeen, waana uga mahadcelinaynaa. markana haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar kale waxa uu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamulkaasi, waxaana sidoo kale uu shaaciyey inuu yahay musharax. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan. Markaa arkay Puntland dhaqankeedii iyo culimadeedii la qiimo dilay, Puntland oo siyaasad ahaan go'doon ah, Puntland waa waxba laga weydiinayn masiirka umadeed iyo midkii Soomaaliyeedba. Puntland oo dhalinyaradeedii shaqalaan yihiin, Puntland oo dhammaanahaadii ka shaqaynayay ay isaga baxeen. Mudanayaan iyo mar weyn waxaa soo dhibaato iyo dhibaata iyo khatar ah waxaa sababay maamulka hadda jira iyo aragtidiisa siyaasadeed ee aan meel marka ahayn. Waxaana ku qasbannahay inaan maanta Puntland ka saarno aragtida ku salaysan qoys, qaraabo iyo xidid hoos. Waxaan doonaynaa inaan Puntland ka saarno shuraako siyaasadeed oo ku salaysan qandaraasyo iyo kooxaysi, taasoo sababtay cunyaaminta Puntlandkii aan waqtiga soo gelinay jiritaankeeda. Waa ilaa ugu mahadinaynaa in guul naga gaaray halgankii loo galay xoreynta laascaano iyo midnimada Soomaaliya oo la xaqiijiyey. Muhiimadda ay u leedahay SSC khaatimo midnimada Soomaaliya hore ayaan uga hadlay, haddana waa ku celinayaa waa in lagu tixgeliyaa laguna taageero go'aankooda iyo inay aayahooda ka taliyaan. Kaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duurnimo intaan aadin akhbaaraadka caalamka intiisa kale xubintii ciyaaraha. kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha horka duurnimo dhegeystayaal. Ciyaaro dheer ayaa la ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub Ingiriiska aan ku hormaro EPL-ka. Kulamo ka tirsan horyaalka ayaa laga ciyaaray kulanka ugu soo horreeya shalay, wuxuu dhexmaray kooxda Leicester Town ee Chelsea 3 goal iyagoo ay ku badisay kooxda Chelsea. Cole Palmer ayaa bandhig wanaagsan sameeyey, sidoo kale Aston Villa way badiyeen Birmingham ayaa garaaceen 2-3 goal xilli Burnley ay qaateen Rosa ama calaamada casaanka. Crystal Palace 3 goal Brentford ayay ku dhaafeen Manchester City. Rodri ayaa shabaqa gaaray iyo sidoo kale Julian Alvarez 2 goal iyo waxay ku garaaceen kooxda Sheffield United. Wolverhampton waxay garaaceen Everton, Man U TD ama kooxda Shabeenta taas waa laga badiyay. Nottingham Forest ayaa badisay Manchester United, waxay aadeen kooxda kubadda cagta Forest
قول إلى بقول أي اللي قبل يرش أي قول كولي مانشستر بلسي لو بقول قلوح بدنا أي اللي وقعد كذي زرادو كل ما كتسنا يا لقى يارد يستيال كل مرة سنة وحكم ده كهدو كبدا عقتا أدلانتا يا يارا يا رتيك قول يا بري يكون أفتكر هذا ليز جاك لي يسدوك الإمبلة أندونيزيا يبلغنا وي يا رن ميلانو يسدوك الزوزولا قول يا بري يكون دم يا رتودا يوفنتوس هاي هل اللي يا رن كبر روما يا رح يسبدا قول يا بري اللي قبر يكون كبدا عقتا روما يوزي مرينا ولا قبر يهل قول يا بري ayana ciyaartaas ay ku soo dhamaatay kooda Juve waxana goolkaasi u dhaliyay ciyaanka dabcan kubad qurux badan ay soo dhisin ciyaartooda waxa dhaliyay ciyaanka lagu magacaabo Andre Rabiot ayana gool qurux badan u dhaliyay kooda Juve sidaasina ay ciyaartu ku soo dhamaatay oo halkaasii goolka madiga ayaa looga sheegtay waxyaabaha ay ugu weynaa ciyaaraha maanta ciyaar ay jiri doono Arsenal ayaa ciyaari doonta galabta 11 saac kooda Fulham ay la ciyaari doonta mininka Fulham ay ka qabsoomi doonta ciyaartani Arsenal ayaana saaxiibyal doonaysa markii in hoganka dib ugu soo laabtay Tottenham Hotspur iyadana waxay soo dhawaynayta kooda Bournemouth kulmadaas ayaa jira maanta horyaalada waaweyn sida horyaalka Ingiriiska ah kan ugu xiisaha badan dib ugu kooyay studio ay dabaa ka arsan warka duurnimo Ribery, Van Persie, Firmino, Robben, Drogba, Rosinski, Silva, Rooney. Abu Masin, hey Abdul Najib, Saad Osman, Sujeed, and your friend Tiyaraha, Markan Dibadda. dowladda mareykanka ayaa sanadkan cusub ee daqiiqada ay ka harsan yihiin ee 2024 waxay ka dambeeyay ay qorsheynaysaa inay xal degdeg ah u hesho xakamaynta qulqulka soo kalootiga ee sanadkan 2023 xoogooda soo galay dalkaasi xukuumadda Washington ayaa